kusoo dhawaada xogta qarsoon ee qool media tv waxaana ku soo qaadan doonaa xogtayada Liibiya, Beru, Azerbaijan iyo Armenia. Azerbaijan waxay ogolaatay inay sii dheereyso waqtiga kama dambeysta ee ka bixitaanka kalabajar ee ciidamada Armenia iyo kuwa sharci darrada ah ee Armenia ilaa iyo 25 November, ayuu yiri la taliyaha madaxweynaha Azerbaijan ee arrimaha dibadda Hikmat Hajiyev. Hajiyev wuxuu yiri isagoo u adeegsanaya afka Ruushka, Yerevan waxay codsatay waqti dheeri ah oo ay kaga baxdo degmadii ay qabsatay 1993. Baku waxay siinaysaa ciidamada qalabka sida ee Armenia iyo deganayaasha sharci darrada ah ilaa iyo 25 November inay kaga baxaan degmada Kalabajar ee gobolka Karabakh. Azerbaijan ayaa ogolaatay inay kordhiso waqtiga loo qabtay dadka reer Armenia inay uga baxaan degmada Kalabajar, taasoo qayb ka ah heshiis xabad joojin ah oo Ruushka uu dhex dhigay labada wadan si loo soo afjaro dagaalada 6 toddobaad ka socday Nagorno Karabakh. Xafiiska madaxweyne Aliyev wuxuu u sheegay inuu ballanqaadkan sameeyey kadib markii uu qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasoo ciidamo nabad ilaalina geeyey aagaga heshiiska lagu soo afjaray dagaalkii 6 toddobaad socday ee u dhexeeyay Armeniya iyo Azerbaijan ee ku saabsanaa gobolka koonfurta Qawqaasi. Dhanka kale, madaxweynaha kumeelgaarka ee Beru ayaa xilka ka degay kadib markii la dilay 2 qof oo ka mid a mudaharaadayaal. Madaxweynaha kumeelgaarka ee Beru, Manuel Moreno, ayaa xilka ka degay iyadoo guud ahaanba dalka oo dhan ay ka taagan tahay caro ka dhalatay dilkii 2 mudaharaadayaal ah oo si naxariis darro ah u dileen booliska. Dilka ayaa yimid kadib markii gacan ka hadal ka dhacay bannaanbaxyadii waaweynaa ee dimuqraadiyadda lagu taageeray sabtidii la soo dhaafay. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka oo kula hadlayay shacabka ayuu Moreno wuxuu ku dhawaaqay iscasiladiisa, wuxuuna ku adkaystay inuu ku dhaqmayo sharciga kadib markii la dhaariyay talaadadii. Iscasilada Moreno ayaa imaaneysa kadib markii Kongareska ay mooshin xilka qaadisa ka keeneen madaxweynihii hore ee la doortay. Dhimashada 2 nin oo 20 jirada ah oo u dhintay dhaawacyadii ka soo gaaray rasaasta booliska ay ku fureen sabtidii ayaa kor u qaaday dhawaaqii dadweynaha iyo iscasilada Moreno. Bal markaana aanu eegno Liibiya, Liibiya waxay ka hadashay hakad ku yimid magacaabis la'aanta dowlad ku meel gaar ah. Wadahadal ku saabsan mustaqbalka Liibiya ayaa lagu soo gabagabeeyey dalka Tunisiya iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin hogaamiyo ku meel gaar ah oo xukuma ka hor doorashooyinka qaranka ee la qorsheeyay bisha Diseembar ee sanadka soo socda. Kusimaha ergega qaramada midoobay ee Liibiya wuxuu leeyahay howlo badan oo dheeri ah ayaa loo baahan yahay in la qabto si looga hortago waxyeelada 10 sano oo dagaal uu sababay. Dhinacyada iska soo horjooda ee Liibiya ayaa ogolaaday xabad joojinta iyaga oo sidoo kale ku sugnaa wadahadalka.